asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu halkan warbaahinta burji meidiya halkan waxaa idinka muuqdaa muuqaalo ay ku xardhan yihiin dowladda hoose ee hargeysa degmooyinka ibrahim koodur ama degmooyinka ay ga kooban tahay caasimadu inay markaa taageero u muujiyaan ciidanka qaranka jamhuuiyadda somalilan marka aynu sidaa u dhigayno ama boorarkaas sidaa ay ugu xardhan yihiin qoraalada kala duwan ee caynkaasa iyo ciidamada qeybahoodii kala duwanaa marka lasoo qaadanay sawirada noocaasa waxay u muuqataa in arinta ay dadweynuhu aadka uga xun yihiin ee ah waxyaabihii ka dhacay e shan iyo labaatankii bisha ciidamada e iyo habankooda iyo arimihii guud ee saarnaa ee noqonaysa in calaama suhaasha dul hoganaysa xukuumadda iyo guud ahaan wasaaradda gaashaandhigga ciidamada iyo hormoodkooda marka la eego dhinaca jananka iyo guud ahaan ciidanka qaybahooda kala duwan ee markaasi saraakiisha ugu sareysa oo ilaa iyo maanta aan warcad ka soo saarin sida ay u dhacday haddii xitaa ciidamada lasoo rarayay aan cid alle cid la ogeyd haba yaraatee aanay jirin iyo qaybahan lagu maydhaamayo aragtida kala duwan ee cadrhada dadweynaha ay ka muujiyeen dadkaasi ciidamada ahaa ee u diyaarsanaa ee dadku iyo qaybahooda kala duwan ee bulshada dibadda iyo guduhuba ay taageerada aan xadka lahayn ay lagarab taagnaayeenin mantalaadowaaalagu soo baausoo bayo lagu taageraycdnka qarankajamhriad somalila wayaitaasnoo muujinin cdnaqaranamarkii horena taageersanaamaantana la taageersanyaay lagana xunyahay waaan sida ay udhaceen xukuumaduna ay doonayso inaraadgadisku samayso oo aydadkacaadifadoodaka faadysato oo aynqotoinaku qariso wixii dhacay iyo qaabkii loo soo rarayay ciidanka maadaamawuradooda ay ku tilmaanad in ciidanka lasoo raraya haddaba raritaanka ciidanku waxay ahayd inuu udhaco hab habaysan oo isku dubadhacsan oo habkii ciidan iyo nidaamkeeda loo maamuli jiray oo ay noqonyso in qaybta lasoo raray iyo qaybta difaacaysa guud ahaan yo sidasugu xidaannay nqoto mid anmeelklyqdaiaocsida ab yo quruxbadanqaabkyo nidaama gaadiidkodayo cida aanafntriga qybaa kala duwan ee fadsiadacidanu au soo baxayaan marba ay qola uga gudbaysa nadaamka loogu talagalay inay kusoo baxaan ay ahad ina ku muujiyaan aka la leeyaagudiba loo saara arimaanoocaaswa u muujinaan dadka iyo bulshooyinaindhaa qabaa ama indheergaratadaainayi wa lagu luminayraadadka caadigaaeebuaduuga faido in arimahan maadaama xukuumadu aybudigutaaytaynaysoo saartay cidana waradeedaasa aayso kasoo badawasaaradagaashaandhigu ay ahayd ina si cad meelcad uga staagtowaa inay hormuudka ka ahayd ay soo saarto iyo cidda howlihii ay ugu talagashay soo bixitaanka fadiisinada ciidamada ee kala duwan iyo qalabkooda oo badqaba in ay muujiso sababta ay markaa ciidanku badqab ugu soo bixi waayeen ee badhna ama xere ka midna ay dagaal u gashay inta kalena habqankoodii ay maanta ugu yihiin qaar markaasi dhimasho iyo dhaawac iyo maqnaansho iyo maxbuus ugu maqan iyadoo qalabkoodiina si hanta harubla looga biliqaystay guud ahaan dalka waxay noqonaysaa qaab dhismeedkii ciidan ee burburay ee kun iyo sagaal boqol iyo toddobiyo toddobaatankii markii ciidanka laga soo saaray dalka itoobiya mid ka ballaaran oo ku habsatay dalkan jamhuuriyadda somaalilan taasoo laga doonayay maamulka dalkan hoggaaminaya in ay meel cad ama si cad u qeexaan waxaa sababay burburka ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan ee mudada laba iyo soddonka sannadoodba ay dwladiba dowladii ay kadambeysay ay ku baritaaraysay koruqaadista iyo dhisida cudubda ciidanka qaranka jamhuuriyada somaalilan taasoo aynan maanta uga fadhiyen in dadweynaha magaratada ah loosoo saaro ama boor loo soo sameeyo oo caadifada iyo lagaga faaiidaysto burburka waxyaabaha lagama maarmaanka u ah wixii sababay ee looga fadhiyey ciidanka mida kale waxaa looga baahnaa dowladu xaalada inay u aragto xaalad aada u balaaran oo runahaantii <muchas> gulayaasha iyo cid kasta oo ay wax ka weydiin karto iyo indheergaradka iyo cid kasta oo ay uga muuqato inay arintaasi isaga iman karaan ay noqoto in fadi dudge laga yeesho taasoo aan marnaba dhicin intii kasoo wareegtay wixii dhacay ee ciidanka guud ahaan soo gaaday ee haano ahaa oo noqonaysa in aan weli qaranku arinkaasi gulayaashiisa kala duwan iyo laamaha guud ee qarankuuka kooban yahay aanay haba yaraataywa isa weydiiyaj layaabla arrimaha inta badan dhinaca dastuuriga ah ama waxyaabaha lagamamaarmaanka ah ee ku saabsan dhinaca doorashooyinka oo hore loo mudeeyey oo komishinka iyo xukuumadduba ay horeysula qaateen in doorashada ururadu ay dhici doonto sanadkan aynu ku jirno nofembar iankeeda ay haddana guddi iyo arrimo kale oo arrimaha ku saabsan oo aan qaabkii iyo nidaamka ay wuxu soo gudbiyeenba ay tahay hab markaasi iyagu noqonaysa in lagu raalligeliyo labadii xisbi ee mucaaridka haa run ahaantiina aan loo eegin dhinaca diiniyan yacni badrheerkii loo geystay ciidankii qaranka ee markaasi dhibaatada loogu geystay aagagga dhinaca buurta iyo

aanay weeli dhicin haddana ay u soo dhacayaan qaybo kale oo ah in ay markaa bulshada qayb aah, in in ka mid ah oo ergaa oo beer ah ay noqoto inay go'aamo cadcad ka gaadhaan arrimo aanay masiiriga iyagu u lahayn oo noqonaysa inay meelkaga dhacaan soo jeedin mooyaane wax kalena aanay iyaga uga owlin arrintaasu la sheegayo in guddiga iyaguna howlaha u qaabilsan dhinaca xisbiyada ee ka soo jeeda qaybaha markaasi iyaguna beritoole ka hadli doono arintaasi ee soo dhoweeyey ee noqonaysa guddida wixii ay ku taliyeen inay qaateen iyo xukuumadda oo ka aamsana ay noqotay mid kale oo fajac ku keenta bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool gooyaha caalamka iyo gudaha dalkaba arrimaha noocaasa oo runahaantii ay aad u adag tahay in arimaha ar noocaas marka la indheindheeyo bulshada aanayahayn wax ku filan oo nu noqon kara wax la qaadan karo qaabka sida e e e iyo sidaay waxu dhaceen sidii guud ee dalkan iyo dadkani ahaa absooka sanadoodna maamul ahaan iyo muddakar ahaanba ay noqonayso cid kastoo aqoonyahana ama cid kastaoo garaadkeed faya qabo amau yahay qof caafimaad qaba arin markaasi wax ka taraysa oo ruahaantii ay noqonayso mid qancin karta arimaha ar noocan u socda waxaa iyaduna la yaab le in dadka bulshada ee ku dhaqan dalka jamhuuriyadda somalilan iyo dad yaga ku nool ee dhibaatooyinku ay kasoo gaarayaan gudaha magaalooyinka kala duwan ee markaasi kasoo jeeda goboladaasi sool ay noqonayso waxyaabayguna ammaanka iyo dadka bulshada ah ee degan degaanadani ay yihiin qaar markaasi la doonayo dowladdu inay wax ka qabato oo aanay noqon in gacantooda hoostiisa ama calagka hoostiisa wax lagu yeelo maadaama iyagu aanay ahayn kuwii wxiilada geystay haddaba arrimaha caynkan ah iyo guud ahaan mandaqada geeska africa marka la eego dalkii laohan jiray jamhuuriyadda somalilan waxaa dul hoganaysaa waxyaabo aada u la yaableh oo aan soo marin labayo soddonka sanadood ee dalkanigeedisocodka uu ku gaarayo wixii ay dadka iyo dalkan inta wada degana ay ku heshiiyeen ee ay ugu socdeen sidaay uga mid noqon lahayn qaramada caalamka maanta aan u ahayn wax mustawahooda ah oo lagu qanci karo xukuumaddan ay hoggaaminayaan kulmiye waxaa looga rabaa in ay mar walba eegto rabitaanka dadka kuna qanciso maadaama iyada mas-uuliyadda midida daabkeeda ay hayso inay noqoto waxaan miiqaamkii iyo nidaamkii u lahaa in la mariyo si cadna ay bulshada ugu qaxdo sida ay wax u dhaceen iyo dhibaatooyinka dhacay iyo ciddalla u qabanayo ama guud ahaan cidda loo casirayo iyo haddii xukuumad ahaan ay xilka markaasi wareejinayso oo ay noqonayso in inta dib laysugu soo imanayo ama hawshaasi howl qaran laga yegleelayo xukuumaddu inta isxasisho lagu wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka si qaabdhismeedka qaranka iyo guud ahaan nidaamka dalka dib loogu soo celiyo oo loo noqdo in wixii khaldamay dhammaantii dib loogu saxo arrimaha noocaas <laughs> oo anagu haddaanunahay baahinta burji media aan horena ugu talinay imika anu ku talinayno ay noqonayso in si cad meel cad loo saaro waxyaabihii sababay burburka ciidanka qaranka iyo cududiisa jamhuuriyadda somalilan oo maanta ay ugu xidhan yihiin xeryo kala duwan oo ka mid ah dalka soomaaliya magaalooyinka kala duwan ee markaasi maamul goboleedkaasi puntland taasoo nounoqonsainhaano iyadoo ciidamo kala duwan oo ka yimid guud ahaan qaybaha kala duwan ee soomaalidu ay degto gaar ahaan laysusoo bahaystay huwantii hortii cusbeed ee iminka isugu timid aqaabeeleed inay tahay wax umadda iyo dadkaba laga shaafiyo arinkaasina u noqdo in aan si degdega dagaal loogu gunta laakiin anoqoto iyadooula degan yaay oo lumiil qabo arintaas inta meel lslodhigo ay noqoto in qaranka iyo ummaduba iyagoo isku duuban waxay yeelayaan lagu gaado go-aan cad oo aan markaasi ahayn